دي تليفون ندى لا تلاش نايس عشر دا انت بلا دعت بيلو تصلو هلايو وهاتي نوه لجيه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسان دا وضيال ميل كستوات شوكتان حل كستايدين تاي يقوب كستوات كسوغنتين واحد مركة لكسور دواتان برنامج كيني كسمال برنامج كاسي وإيمال قليشو شركة دا إسكارسين تعاصر غاية سامتل برنامج كيني وهاد يتشير لوغو تلقلي أما ديرة دا لوغو سارو إن لوغو كبعيو مسكح دا دادكا يدو لوغو ويدين ايو سؤال دادك لوغو فايدين ايو سيدا سؤالها كسابسن لين عدينيغا أقوان تقود أفكا صوماليغا يدغنكا ومالين تيسا دحاد ايو سعونا ايو برامجكا كسمال إساقو اينو سعون دونا بيشا براكيسان اي ربادان برامجكا ايا انتيو سعودي وحاكا سوقيب غاتي داد كالدوان إسلامار كاسينا كفا ايدي سري سؤالها لغو ويدين ايو أنوغو او هالكا كو ويدين اي دادكي هرا وغا سوقيب غاتي سؤالها لو سو دياري اي لوغو تلقلي ان برامجكا اي كاقا قيب غاتان كسو دوا دا مركله maalintii saddexaad iyo barnaamijka kasmaal marka la daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka kasmaal sidaan ii sheegay waa maalintii saddexaad ee uu soconayo barnaamijku 9ka fiidnimo ayaa barnaamijka ka daawan kartaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha maalintii shalay ayaa qofkii ugu dambeeyay ee waqtigu ka gaaray oo ahayd Ruqiyya Ahmed Yusuf isla markaasina maraysay su'aashii sideedaad ayaynu barnaamijkeena aynu ku daafran doonaa inagoo halkaasi uga sii wadi doona su'aalaha aynu halkaasi Ruqiyya ku weydiinayno waan uga mahadcelinaynaa Ruqiyya oo goobta ku sugan ayaan hadda soo dhaweyn doonaa waxaan jecelahay inaad Ruqiyya sacab igula soo dhaweysaan maadaama maalintii shalay barnaamijka ay ahayd ee qofkii ugu dambeeyay ee waqtigu ku gaaray isla markaasina meel fiican soo gaadhay su'aashii sideedaadna soo gaadhay een waa hagaag daawadayaal Ruqiyya mar labaad iyo mar saddexaad baa weyn soo dhaweynaynaa maadaama maalintii shalay meel fiican ay soo gaadhay isla markaasina su'aasha sideedaad soo gaadhay een waxaan jecelahay inaan xuso in barnaamijka een caawa daawanaysan ay marti khaas ah inoo yihiin ee dhalinyaro een maqalka naafka isla markaasina barnaamijka iyagu qayb ka noqon doona halkan inaannu su'aalaha ku weydiin doono dhamaan een dadka kale ee ka soo qayb qaatay barnaamijka ee goobta ku sugan iyagana waan u mahadcelinaynaa waqtiga ay ku soo bixiyeen meel kasto aad joogtaan Ramadaan Kariim ayaanu idin leenahay daawadayaal in barnaamijka ayaynu ku sii socon doonaa ee Ruqiyya waan ku soo dhaweynayaa mar labaad maadaama maalintii shalay ee aad goobta ku sugnayd isla markaasina aad ka mid ahayd dadkii ka qayb qaatay ee waa ku soo dhaweynayaa in su'aal baan shalay ku weydiiyay oo ah su'aashii sideedaad waxaan jecelahay su'aashaasi in runtii aad aad uga soo deemagaranaysaa waqti badan ku soo bixisay dad badanna kulliya soo weydiisay waxaan jecelahay amaan ku rajaynayaa su'aashaasi inaad jawaabtii saxda ahayd aad ka soo fikirtay haddii aynu daawadayaasha aynu dib u xasuusino su'aashaasi waxay ahayd erayga tiiga waxa loo adeegsadaa erayga tiiga waxa loo adeegsadaa ba oo ahayd xoolo meel dhow u daaqtagay ta oo iyaduna ahayd xoolo meel dheer u daaqtagay sha oo iyaduna ahayd xoolo cukan xa oo iyaduna ahayd xoolo ceelka jooga waxa soo dhaweynayaa Ruqiyya waan dhawahay walaal mahadsan tahay bismillaah su'aasha jawaabteedana isku dayo waa ta xoolo meel dheer u taaqtay ta ayaa doorata Ruqiyya bal ka waran ilaa shalay markaad naga tagtay maadaama su'aashaasi aan ku weydiinay bal ka waran sidee hol gashay wallahi dadaligumu yaraan inkastoo su'aashu dadka intooda badan ay garan waayeen alxamdulillah laakiin hadana finally day kulli dad gartaa jiray marka alxamdulillah adoo dadka laftooda ay ku sheegeen hadana adigu laftaada maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa in waa hagaag daawadayaal si aynu barnaamijka hore ugu sii socono maadaama aynu qayb runtii aad u xasaasi aynu galay oo qaybtii labaad ee barnaamijka aynu galay su'aashii sideedaad ayaynu soo gaarnay waxaan jecelahay waan u rajaynayaa Ruqiyya inay su'aashaasi maadaama waqtina ay ku soo qaadatay ay ku guuleysan doonto Ruqiyya ma hubtaa inay taada tahay oo aynu ku adkaysano oo adiguna aad uga soo fikirtay ha insha Allah aan ku adkaysano adigoo si degan uga fiirsanaya meel waxaynu maraynaa xasaasiya meel xasaasiya ayaynu maraynaa ta oo xoolo meel dheer u daaqtagay ayaad ku adkaysanaysaa ha ta oo xoolo meel dheer u daaqtagay ayaad ku adkaysanaysaa waa hagaag daawadayaal waxaan jecelahay inaynu eegno jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay
صوفيا أدم حصلتها هي ملك عمري سوق عادي سواشي سديدات ورنتي تشي بدن أي كسوس ما يسي وقت بدن أي كسوق على تي آخر كي ويكوجو ليشتي وين ما حصلتها هي قيمتي لبعض أي سوق عادي رقياي فرصتها مركز سواشي سديدات سوق عادو إن يجونا كوسو بحياة وحكم إذا إيه هدية سواشي كوجات كاتو إن هالمر أنك هاتوري دانا أما أنك هو بدلي دانا سواشي هدية كوجات كاتو وين كوسي سعنا ناوي حنكون رجينا يا سؤالها هالكاسي أتكسي ودي دانتو وين كوجو يهري قلنا يا كسو غيب قل كبرام مش ككسمال سؤالش السجالات أي نقولي دانا سؤالش السجالات أي نقولي دانا فرصة هاجي قيبو بدن يا كوردي من إن أطوف تلفون كل هاللي كرتو إن ددوينها لفتو ضاي كعوين كرام باكوردي من فرصة بدن يا هاي ستة وحنشعلها هاي إن أتكفي إذا سندون تسؤالها وقت جواه كوب بالعمي سؤالش ينقلي دون عن تان وقت جواه بالعمين قلبتي مركي على عدو كلش هاي جيل وحه وتشيستا أرجي أيينو إن بدن سؤالها كوسو ويدي جيل من يمك وقلي سان هروش يا جي واحد شكتي إن أنا دمينا أنا دولي تجينا وعند تينا يا إنجيل لفتي ساعدين قول كش كين دونتو قلبتي مركا أي عد عيد وكل شيء قيل وح وتشي استا ب قبل ذا تا حرديسة شا عد عيد كلاعة ح عد عيد كصباحة سؤال شو أسيسي دكان وقفي سو إن قيل وتقرن ساسمة هذي إن قلبتي مركا أي عد عيد وكل شيء قيل وح وتشي استا شهو يمكنني أما بطل ما مهني ب قبل ذا ب قبل ذا تا حرديسة ش عد عيد كلاعة ح أو عد عيد كصباحة وقت جو كوب العمي وقت جو كوب صعداء بسم الله أرتها السؤال شو أنا سكوها يعني بقى طهينة حادث هاي أمريكا سينوه بصنعة تدوينها مديمن تونا إن شاء الله وهجاك فرصة هذه تدوينها أيات كفى إذا صدنا تا إن وهجاك دين عدد وينها يعني سؤال شو سكورة تين دونا إن سؤال شو واحد أورنا يسا قلبتي مركا عد عيد واي كروشة هاي جيل وحو تشيستا إن يا قعنت وتا جاي ب أو أه قبل ذا ب أو أه قبل ذا عيد قعنت وتا كتير مترتو إن واي هاي تالي نوجد بدونا جيل وقلبتي مركا عد عيد وكروشة هاي قلبتي مركا عد عيد وكروشة هاي تا ذا ين ويجي دونا يا قعنت وتا جاي تا ذا أو أه حرديسة تا ذا أو أه حرديسة واي هاي كذا أو أه عد عيد كلاعة يا قعنت وتاجي والرقية كعاونة يا رقية وحي لا ذهي إذن لا ذهي عاوية سؤال شاسي كعاوية سين وجه وابو ونهرب بسي سعدو وأن سؤالها أنت لمن أن جارو وأن كتش وابو واي هاي هذا هو أه عد عيد كصباحة هذا هو عد عيد كصباحة وهجاك دتك أنتي سبضني هذا يا قعنت وتاجين رقية يا كسر نغندونا وأنا كوجودا بيه رقية يا إسكالة مسكح ذي ضاي لك عشان ضنتا تدوينها شباب تو ضاي راعي كرتا تيد اللفت ذي نوي كوجو أمين كرتا الرقية ح وعدت كسر بحى يدك وقعد تو تاجين وأنا كوجودا بيه أي مركب ورا من كشة كسرنا يا ده مركب عاد كرتا عبضا كان خس عاد كتي ماتا مركب دقيل وين وكتش زي مش عاد صباح يسوي وكتش زي مركب تدوينها كور راعي تو ده إيه وهجاك وقيا إنسان هرو قصي سعنا وقت جنا ويل على إنه وحنشعل هاي جواب تاسي عن إيجو جواب تاسي أيين ويجي دونا جواب تاسي أيين ويجي دونا جواب تاسي سداسي أيه غلط كتهاي مال في عني يسوع قادي رقيا أحمد يوسف مال في عني يسوع قادي وحنشعل هاي إن هذه لسعة بسان رقيا هاي جتجين يسوع إن رقية ميل في عنا يسوع قالي سؤال شيء سجالات مركا أي مرة يسوع أي نصيب كأنه كسمين إنه يكبو ليستو رقية وحن شعلها قيبتي لبعض أي يسوع قالي رقية وحن هذا جدونسين دونا إن بصرع يوجو تلاجر شيء شركة إسكارسين تي سامتل إن ميل في عنا يسوع قالي هدي أي سؤال شاسي سؤال كلو كحكت أي قرن لهيد وحيكبو ليسن لهيد شن بقوله شيلن كسمالي لنا بل سها تن رقية وحيكبو ليستي لحدن كون أو شيلن كسومالي لانا أو شركة دو أيقو تلاقى شيء إن رقية أي بسرعة كده جتو وان شعلان لها إن رقية هالك هكسي سعته بل سين نصيب كأيان إنه جسمين إن لحدن كون أو شيلن كسومالي لانا
ayaan halkan kugu gudoosiin doonaa shirkaddu kugu talagashay ee Ruqiyay aniga iyo barnaamijka Kasmaalba waanu kaaga mahadcelinaynaa ka soo qayb qaadashada iyo shirkadda Samtel halkani ayaan kugu gudoosiin doonaa Basraacay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Samtel aad ayaad ugu mahadsan tahay soo noqdo nabad ayaan ku leenahay samaraha dambe insha Allah waxa ku qayb gelin doonaa barnaamijka waan soo dhaweynaynaa aad baad mahadsan tahay waa hagaag daawadayaal mar kale ku soo dhawaada barnaamijka Kasmaal Ruqiyay ayaynu halka ku soo gootinay oo runtii meel fiican soo gaadhay su'aalo badan ka soo jawaabtay su'aashii sagaalad ayaa nasiibku aanu ku simin inay halkaasii kaga jawaabto balse waxaan jecelahay imika in martida barnaamijka ee caawa oo si khaas ah aanu barnaamijka ugu soo casuunay oo ah dhalinyarada iyagu maqalka naafada ka mid kamida ayaan halkan ugu yeeri doonaa ee uu ka duwanaan doonaa ee runtii su'aalaha qaab ka duwan qaabkii hore ayaynu u weydiin doonaa si aan isku fahanno ee waxaan jecelahay inaad halkan ugu la soo dhaweeyaan Xasan Hayba Culujoog ayaan halkan ku soo dhaweeyin doonaa Xasan waxaa uu ku mid yahay dhalinyarada maqalka naafada ka ee ku nool magaalada Hargeysa Xasan qaabka uu su'aalaha uga jawaabi doono iyo sidoo kale tilmaamaha uu raaci doono waan isla soo fahanay iyo sidoo kale fursadaha uu haysto in su'aasha haddii marka aan weydiiyo ay ku adkaato inuu cid la hadli karo in laba jeer aan ka tuuri doono mid laba su'aalood iyo sidoo kale in aan ka tuuri doono sidoo kale inuu kaashan doono dadweynaha oo iyaguna uu runtii haddii uu su'aasha garan waayo haddaan dib idi xasuusiyo lacag qaadashada ama in qofku uu lacag qaato haba yaraatay waxay uga bilaabmi doontaa marka uu garto su'aasha lixaad oo halkaasi ay uga bilaabmi doonto Basraac ayuu shirkaddu ugu talagashay ilaa laga gaarayo guusha caadiga halkay ka bilaabmi doonto oo ah su'aasha tobnaad oo ah qaybta labaad haddii uu qofku gaadho inuu qaadan doono 500,000 oo shilinka Soomaaliyana haddii uu qofku ka jawaabo 15 su'aaloodna uu qaadan doono 1,500,000 oo shilinka Soomaaliyana haddii qofku ka jawaabo 20 su'aaloodna uu qaadan doono 3,000,000 oo shilinka Soomaaliyana haddii su'aasha 12-aad qofku gaadhana uu qaadan doono lacag dhan 10,000,000 oo shilinka Soomaaliyana oo shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ay ugu talagashay waa hagaag waan ku soo dhaweynayaa marka hore su'aasha ugu horeysa ayaan u bilaabi doonaa su'aalaha halkaasi ayuu ka arkayaa waxaan jecelahay in su'aalaha aan u bilaabo geedka hadba cadceedu dhanka ay u dhacayso u jeedsadaa geedka hadba cadceedu dhanka ay u jeedsadaa waxa uu noqonayaa ba oo ah aan idhaaho gabaldayaha ba oo ah gabaldayaha ta oo iyaduna ah gomasha geedka loo yaqaano gomasha cha oo iyaduna ah geedka loo yaqaano gagobooga xa oo iyaduna ah xa oo ah ta u dambeyso oo iyaduna ah geedka loo yaqaano garangar haddaba jawaabta ayaan eegi doonaa Xasan Hayba waxa uu doortay ama uu ku adkaysanayaa in jawaabtu ay tahay xaada oo farta aan isku fahmayno ama farta dadka maqalka naafada ah ay ku garan karaan xarafkaasi ay tilmaamtaasi imika aan sheegaya ay tahay waa xaada oo garangarka su'aashaasi ayaynu eegi doonaa ugu horeysa ee bilowga ah waxaan jecelahay ama aan u rajaynayaa inuu ku guuleysan doono Xasan Hayba Culujoog su'aashaasi ugu horeysa su'aashaasi ayaan jawaabta eegi doonaa jawaabta su'aashaasi ayaan eegi doonaa ah su'aashii ugu horreysay ee Xasan oo ka mid a dadka maqalka naafada ka oo aynu aada u soo dhaweynayno runtiina barnaamijka ku dhiirigelinayno dadka runtii lixaadkoodu kala dhiman yahay inay ka soo qayb galaan mar kastana lagu dhiirigelinayo barnaamijka haddaba daawadayaal waxaynu eegi doonaa jawaabtaasi su'aasha koowaad ayaynu eegi doonaa su'aashaasi jawaabta koowaad sidaasi ayay qalad ku tahay waan ka xumahay runtii waan ku dhiirigelinayaa inuu barnaamijka ka soo qayb galay Xasan Hayba Culujoog waxaan jecelahay inaad
صعب أدي جلسة وكسان وكنها سيء هاي وكنها سيء هاي البرامج ككسر غيب قالوا البرامج ككسمال يعني جوا سعيد هذا شامع البرامج كدادهنا يبا وانو كاجم هاد علينا نا وقت جا وانو نجم هاد علينا نا هذا يوم هسيء هاي وحنشعل هاي إن سود وين دونو قفك كوحي جا استمر كاسين عاد صعب جلسة وكسان حسن أدي هذا يو حسن مهسيء وهاجاك داود يا المركلة أيان دكوا صور دوينة يا برنامج كاسمال جواب كاستوا دكوا سجنتين حل كاستوا يدين تهاي يداوشدي نواكم هسنتين برنامج كاسمال أي داون إنسان برنامج كاسيو أرنتي برنامج أي بلشدو كحرن تهاي سلامر كاسين أي مال جلسو شركة دا إسكارسين تهاي سامتل برنامج كني أي أحد يا شيرسان صار شيء جد ديرد دوا حلقو سارة إن لقو كريا أقوان تبلشدا يدو لقو يدين يسوع أرنتي مركاسي لقرتي إن أي واحد من كتر الدونان بلشدا لحد هذا oo ku saabsan afka Soomaaliga aqoonta guud iyo sidoo kale su'aalaha diiniga waxaan jecelahay in barnaamijka aan horay ugu sii socdo in qof kasta waxa uu ka qayb qaadan kara barnaamijka haday noqoto su'aasha halkan laga weydiiyo ee dadweynaha oo dadweynuhu ay ka soo jawaabi doonaan oo labadii cishe hore ee barnaamijku socday ba runtii halkan aan su'aalaha dadka ka weydiinay dadku waxay isticmaali karaan wax shuruudo kuma xidna in barnaamijka ay ka soo qayb galaan adeegyada casriga ah ee shirkada ayay isticmaali doonaan iyagoo kaarkooda ku shuban doona ku hadalka iyo sidoo kale in internetka hadaba waxaan jecelahay inaan hore barnaamijka ugu sii socono qofka saddexaad ee ka qayb qaadan doona marka laga yimaado ruqiya oo iyadu barnaamijkii shalay waqtigu ka gaaray qofka saddexaad ayaan soo dhaweyn doona waxaan jecelahay halkan inaan ku soo dhaweeyo oo aad sacabi gula soo dhaweysaan Fuad Deeq Ahmed oo kamid ah dhalinyarada barnaamijka ka soo qayb gashay sacabi gula soo dhaweeya waa hagaag faa'iido ayaa soo dhaweyn doona faa'iido ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kasmaal ku soo dhawow waan dhawaa walaal way hagaag rabadaan karim ayaanu ku leenahay adiga iyo saxaabtaadii iyo ehelkaagaba waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka kasmaal bal ugu horeyn waxaan jecelay inaan ku weydiiyo adiga iyo barnaamijka kasmaal barnaamijka ma la socdo wallahi haa walaal in badan baan daawanayay waqti fara badan oo ilaa intuu socday rabanaadadii hore oo dhan aad baan ula socday waa hagaag hore ma uga soo qayb gashay barnaamijka kasmaal may laakiin waxaan rajaynayaa inaan ka soo qayb galo waa markii ugu horeysay ee aad ka soo qayb gasho nasiibnaad u yeelatay anaguna mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka kasmaal soo dhawow ayaan ku leenahay ee faa'iido halkan waxaan kugu weydiin doonaa ee su'aalo kala duwan oo ku saabsan runtii afka Soomaaliga dhaqanka iyo runtii su'aalo diiniyaba waxaan ku sheegi doonaa intaynaa bilaabin fursada aad haysato haddii su'aalaha ay kugu adkaadaan ama ay ka hor yimaadaan in waxaad fursad u haysataa intaan su'aalaha ku bilaabin oo ku sii sheegi doona inaad qof la hadli karto isla markaasina aad weydiin karto su'aashu haday kugu adkaato in qofkaasi uu ka caawiyo hal mar ayaad fursad u haysataa waxaad haysataa laba fursadood oo aan min laba su'aalood aan ka tuuro waxa kale oo aad haysataa fursad ah in dadweynaha runtii ay ku caawin karaan oo iyagana hal mar aad dadweynaha la hadli karto isla markaasina aad weydiisan karto inay su'aasha lagu weydiiyo ay ka caawiyaan haddii baa inuu gaarno qaybta labaad oo ah su'aasha sideedaad iyadana waxaad fursad u heli doontaa in haddii su'aashu ay kugu adkaato laga bedeli doono hal mar oo su'aal kale lagugu bedeli doono waa hagaag waan kusoo dhaweynayaa diyaar ma u tahay faa'iido inaynu bilowno su'aaluhu way jilicsan yihiin kaa hor imaan maayaan insha allah waxaan jecelahay su'aasha koowaad inaan ku bilaabo su'aasha koowaad ayaan ku bilaabi doonaa su'aad su'aasha koowaad ayaynu u bilaabi doonaa reerka aan reerka aad isku dhowdihiin waxa la yidhaahdaa reerka aad isku dhowdihiin ee aad jaarka tihiin waxa la yidhaahdaa waa su'aasha koowaad ba jaab ta midna ja olog xa wadayaal su'aasha koowaad faadow adoo degan ka fiirso fursado badan baad haysataa dadku way ku caawin karaan cid baad la hadli kartaa waan kaa tuuri karaa maskaxdaada la kaashan kartaa waqtigu waa uu kuu bilaabmay bismillah haddaan su-aashaas ku dayo waa ba oo ah jaar mowda ha waa hagaag waxaan jecelahay inaad ka fiirsato intaanad ka jawaabin oo aad aada indhaha aada u marayso si aad hore ugu sii socoto oo aynu hore ugu sii socono oo aanad halkaasi runtii aanad ku istaagin waxaan jecelahay inaad xoog uga fiirsato dadka ayaad la kaashan kartaa cid ayaad wacan kartaa ba oo achaar ba'da oo achaarka
شارك ما كوريسا ها اديات اديات شارك بدل بلدي هاي مرقيسا دقنتي ولا الكل انو هرقيسا يندقني حتى لكن هرب عنها انو برعاد كسوتشي دا قبل كي توبلي ريد كسوتشي دا مقالد هرقيسا نواد كنو شهي وكسود وينيا وهاقاك داوض ايال سؤاش وقوه الرئيسا فؤاد أنا أقول بلونة برامج كأي نجواب تيجي دونا سيف هذه وقرتها الكاسي وقصي سعدها هذه كلانا وهالكاسي ورنتي كتشوكسن دونا لكن واحد شعلها نور هتشين يا إن وفاتي سعند دونا جواب تأي ندا وضيال وضيجي دونا جواب تا سؤاش هسي أي نوضيجي دونا سداسي أي كتهاي غلط غلط أي سداسي كتهاي واحد شعلها هاي إنها تصعب يقولون شيء سقوط سان فؤاد واحد على هاي البرامج هذا دمبو عندك راس وقيد قال يدورنا فؤاد هذه مهسية هاي وهاك دا وضيال وكم هسنتين تين دا وشدي إن جواب كستوا أشوكتان وأنا دو كم هاد علينا أنا وأنا دو كل صور وين أنا برامج كاسمال واحد رنتي شروطك وما إحنا برامج كواد كسو قيد قال كرتا إن وين كل شيء عندنا قفكا شناد أيان شعلة هاي نام برامج كوسو دوين دونا إسلامر كاسين نقلة قيب غادن دونا برامج كاسماع وحن شعلة هاي ميت كم ده إن مرتدى جواب تكوسو عن وبرامج كنصيب ويا شيء إن وق قيب قلا مصطفى أحمد عبدي أيان سو دوين دونا وحن شعلة هاي مصطفى إن صعب يوسو دويسان وحلو وداي ضط أي عا وهركة كعيان إسلامر كاسين أطلع مسؤول هذا waxaan soo dhaweyn doonaa mustafa mar kale ayaan jecelahay inaad mustafa saaxib igula soo dhaweysaan iyo ku dhigaynaa isla markaasina si uu su'aalaha ugu dhirado mustafa inuu ka jawaabo een waa hagaag mustafa waan ku soo dhaweynaya kasmaal baan kugu soo dhaweynaya een waxaan jecelahay in su'aalaha halkan aan kugu weydiin doono runtii aad inta badan garan doonto ama aad ku guuleysan doonto su'aaluhu ma adka waxaan jecelahay inaad in badan la socotay su'aalaha halkan aan dadka ku weydiinaynaa hanaanka barnaamijku u socdana aad la socotay bal sawu han jecelahay maadaama aad u baahan tahay macluumaad dheer iyo inaan ku xasuusiyo in internet barnaamijka aynaan gudagelin ama su'aalaha aanu ku bilaabin fursad aad haysato hal mar ayad fursad u haysataa inaad cid wacan karto ama aad weydiin karto asxaabtaadii ehelkaagii waalidkaagii cid kasta hadii aad su'aasha bido aad la hadli karto waxa kale aad haysataa in laba jeer aan min laba su'aalood ka tuuri doono labada su'aalood ee ku soo hareerayna marka aad kala dooran doonto dadweynaha ayaa iyaguna goobta ku sugan oo iyaguna ku caawin doona hal mar ayaad fursad u haysataa in dadweynuhu ay ku caawiyaan isla markaasina su'aashaasi marka aad weydiin doonto ay kaa caawiyaan haddii qaybta sideedaad aad gaadho iyana hal mar ayaan kaa tuuri doonaa haddii su'aaluhu ay kugu adkaadaan oon kaa bedeli doonaa su'aalkana aan ku weydiin doonaa een waa hagaag mustafa mar saddexaad ayaan kusoo dhaweynayaa diyaar ma u tahay inaynu su'aalaha gudagalo oo halkaasi aynu hayaankii su'aalaha ka bilowno een nasiibkaagana aad halka ka qaado diyaar baan ahay walaashay een waa hagaag intaan su'aasha toos ku weydiin horo ma ugu soo qayb qaadatay barnaamijka maayo markii ugu horeysay waa markaagii kuugu horeysay anaguna xoog ayaan ku soo dhaweynaynaa maadaama markii ugu horeysay ay tahay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Samtel oo barnaamijkani maalgelisaana way ku soo dhaweynaysaa mahadsanid waa hagaag su'aalihii ayaanu bilaaban doonaa su'aasha koowaad ayaan mustafa uu bilaabi doonaa mustafa axmed cabdi waan soo dhaweynaya mar saddexaad iyo mar afraad su'aaluhu ma adka mustafa si degan adiga oo runtii uga fiirsanaya ayaan jecelahay inaad uga jawaabto su'aalaha su'aasha koowaad ayaynu daawadayaal mustafa weydiin doonaa su'aasha koowaad waxay odhanaysaa barnaamijka ka smaal barnaamijka laftiisa ayaa su'aalka weydiinayna waxaad sheegtay inaad muddo dheer la socotay maadaama aad barnaamijka ku taxnaydna waxaan kuu rajaynayaa in aad su'aashaasi garan doonto barnaamijkii ayaa su'aalka weydiinaya oo soconaya waa hagaag barnaamijka ka smaal markii ugu horeysay ee la bilaabay waxa uu ahaa sanadkii ba 2010kii ta 2012kii ja 2009kii xa oo iyaduna ah 2011kii su'aasha barnaamijka barnaamijka laftiisii ayaa ku su'aalaya mustafa waa sax barnaamijka kasmaal markii ugu horeysay waxa la bilaabay 2010kii oo ah ba ta oo laa 2012kii ja oo aa 2009kii iyo xa oo aa 2011kii waa hagaag mustafa si degan adiga uga fiirsanaya ayaan jecelahay waqtigu waa uu ku bilaabmay fursadahaagiina waad haysata waa sax bismillahi raxmaan raxiim su'aashaad jawaabteed haddaan isku dayo waa ba oo aa 2010kii
مصطفى ما دام عشيتين مدة لسعته برامج ما هو بتاع إن لبده يكون يطبعن كي لا بلعبي وين هو وقت جاب ما لا بلعبتي ها وين شركة قبل كده لبده يكون يطبعن كي ديال أساسا يو هاي كلي واحد فلا يعني أنا ده برنامج كأنه كهوريني نو كهوري عمرك قياسي صندوق كلاوي كده دوي لبده يكون يلعب يطبعن كي أيه كتشرت لبده يكون يسقال كي بكتشرة لبده يكون يكون يطبعن كي واحد فلا يعني سنة كي لبده يطبعن وهذا وصعده برنامج سنة كي لبده يطبعن لبده يكون يطبعن كي وهاي هاي جواب تادو جدا بيسا يعني قد وانا متكو عب كي سنة ساعة إن أي تهاي بعض أو آه لبده يكون يطبعن كي لبده يكون يطبعن كي وهاجاك مصطفى waxaan jecelahay maadaama aad tahay qofkii runtii shanaad ee barnaamijka ka qayb galaya mustafa ahmed abdi inaad ka fiirsato dad badan ayaa insaan sheegay tiradooda ilaa shan gaar soo adigu aad ku jirtaa ayaa barnaamijka ay caawa ka soo qayb galay inta badan iyagoo aan meel fog gaarin ayay dad ku su'aalaha runtii ay garan waayeen waxaan jecelahay adiguna inaad tahay mid ka duwan aad runtii sameyn doonto oo su'aalaha ku sii socon doonto waxaan kugu celinayaa mar kale fursad kale ayaan ku siinayaa haddii aad ka fiirsanaysay iyo haddii aad dadka u dhiibanaysay iyo haddii aan laba ka tuurayo iyo haddii aad cid wacanayso fursad ayaad wala haysataa su'aasha koobaad waa ku adkaysanaysaa marka hore waa ku kalsoonaa haye laakiin waxa filayaa mana hadalkaasi uu wax iga bedelay maskaxdaada adigoo la kaashanaya ani hadalkayga ha raacin laakiin maskaxdaada la kaasho ee dadka waad la kaashan kartaa waa jaranjaradii ugu horreysay waa halka aad ku sii socon karto haddii aad garato ama aad ka noqon karto waxaan kuu rajaynayaa inaad garan doonto oo halka aad ka sii socon doonto ba oo ah 2010-kii xilligii la bilaabay barnaamijka kasmaal ta oo ah 2012-kii okay way waxaad samaysaa 550 iga dhig madha waa hagaag mustafa waxa uu codsaday fursadii uu haystay laba ayaa ka tuuri doonaa laba su'aalood oo yaa u soo haray ba oo ah 2010-kii ha oo ah iyaduna 2011-kii si degan mustafa uga fiirso laba keliya ayaa kugu soo haray maskaxdaada la kaasho waxaan jecelahay inaad ku guuleysan doonto oon ku rajaynayo weliba si aad hore ugu sii socoto maskaxda la kaasho si degan ba ayaa kuu soo hadhay oo 2011-kii mustafa ma ku adkaysanaysaa 2011-kii jawaabtaada ugu dambaysa ma 2011-kii ayay noqonaysaa fursad ayaad wali haysataa dadku way kaa caawin karaan cid baad wici kartaa maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa mar kale ayaan fursad ku siinayaa waa ku adkaysanaya waa hagaag su'aasha koobaad iyo mustafa ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa sidaasi ayaynu ku eegi doonaa jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay 2011-kii sidaasi ayuu mustafa ugu guuleystay waxaan jecelahay mustafa in halkaasi uu ka sii socon doono mustafa su'aaluhu maadka waxaan jecelahay inaad ku dhiirato inaad ka jawaabto si degan aad uga fiirsato waa hagaag su'aasha labaad ayaan mustafa u bilaabi doonaa mustafa diyaar ma tahay inaad sii socon aad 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 iyo aad waa hagaag rajadeyna ma xuma saan filayo waa hagaag kaabadii koowaad bayn kurnay waxaan rajaynayaa kuwa kalena inaynu halkaa kasii wadi doono insha allahu taala waa hagaag su'aasha labaad ayaan mustafa ku bilaabi doonaa dhasha digaaga waxa loo yaqaanaa mustafa wali digaag ma dhaqatay ama laakiin aqoon baan u leeyahay waxaan ka garanayaa aad iyo aad ma jeceshay digaaga kulay ha waa kulay waa xawaye oo wax faa'iido leh marka dhaqashadiisa aad looga faa'iideeyo aad iyo aad waa hagaag marka digaagga wad ku fiicantay ma ka dhigantay kulay ha waa hagaag waynu ku socon doonaa mustafa masha allah su'aashaada labaad dhasha digaagga waxaa loo yaqaanaa ba oo ah beed ta oo ah ukun ja oo ah naalo xa oo ah intaba dhasha digaagga waxaa loo yaqaanaa ba oo ah beed ta oo ah ukun ja oo ah naalo xa oo ah intaba bismillahi raxmaan raxiim su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa oo intaba ha waa iskuda macno uuna wax weyaan geyga soomaaliyeed dadka degan baa dee luqadaha isticmaalaan kala yar duwan yihiin xagga lahjada marka waxa ay ka kacday digaagyahan dee soomaali beed iyo ukun iyo naalo waa lahjad iyo kala yar duwan marka waxa ay la tahay aad iyo aad ha ina inta mustafa saan kuu soo sheegay fursadahaagii inta wada haysata si aad hore ugu sii socoto waxaan jecelahay inaad ka fiirsato jawaab aad ka fiirsatay runtii aad bixiso
dadweynaha laftooda waad su'aashaasi waad u bandhigan kartaa mal ayaan kaa tuurid karaa cid ayaad wacan kartaa sida badan ayaad haysataa waa ku kalsoonahay walaal mee waa hagaag maadaama aad sheegtay digaaga inaad isku fiican tihiin waxaan kuu rajaynayaa in su'aashaasi aad ku guulaysan doonto waa hagaag daawadayaal waxaan jecelahay in su'aasha labaad iyo mustafa aynu eegno su'aasha labaad iyo mustafe su'aasha labaad iyo mustafe sidaasi ayay sax ku tahay mustafe su'aashii labaad ayuu ku guulaystay aad ayaan mustafa ugu hambalyeynayaa waxaan jecelahay ama aan u rajaynayaa inuu hore mustafa usii socon doono su'aashiisa saddexaad ee barnaamijka ayaan u bilaabi doonaa mustafa diyaar mootayna hore usii socon diyaar diyaar waa hagaag mustafa waa diyaar garowday waad kululaatay su-aashi su-aalihii halkaas aad kasii wadi doontaa baan jeclahay waa hagaag su-aasha saddexaad ayaan jeclahay mustafa inaan ku weydiiyo fanaankii loo bixiyey fanaankii loo bixiyey boqorka codka markii codkiisa lala cajaayibay fanaankii loo bixiyey boqorka codka waxa uu ahaa ba maxamed saleebaan tubeec allaha u naxariistee maxamed saleebaan tubeec ta xaliimo khaliif cumar magool allah u naxariistee ja oo iyaduna ah xasan aadan samatar xa oo iyaduna ah maxamed axmed kulic oo isaguna geeriyooday allah u naxariistee fanaaniinta xasan aadan baa ka nool waa hagaag waxaan ku rajaynayaa iyaga laftooda inaad garan doonto fursadahaagina qaar baad haysataa su-aasha waqtigu kuu bilaabmay bismillahi raxmaan raxiim su-aasha jawaabteed haddaan isku dayo waa ba oo maxamed saleebaan tubeec allah u naxariisto maxamed saleebaan tubeec oo ah ba-da ba-da mar kale ayaan kuugu celinayaa si aad ugu sii fiirsato waa ku kalsoonahay mar kale ayaan kuugu celinayaa fanaankii loo bixiyey boqorka codka waxa uu ahaa ba maxamed saleebaan tubeec allah u naxariistee ta xaliimo khaliif magool allah u naxariistee ja xasan aadan samatar xa maxamed axmed kulic allah u naxariistee ma ku adkaysanaysaa mustafo meel fiican ayaad maraysaa ka fiirso insha allah si aynu hore ugu sii soconno waa hagaag ba maxamed saleebaan tubeec maxamed saleebaan tubeec oo ba-da ayaad ku adkaysanaysaa waa fursaddii ugu dambeysay ayaan ku siinayo waa ku kalsoonahay waa hagaag waa hagaag daawadayaal waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay su-aashii saddexaad ayuu ku guulaystay hore ayaynu usii socon doonaa hore ayaynu usii socon doonaa halkii lacagtu ka bilaabaysay ayaad ku dhow waa hagaag su-aasha afraad ayaan iyadana jecelahay inaan kusii socono oo barnaamijku halkaasi uu nooga sii socdo waan u mahad celinayaa dadka kala duwan ee barnaamijka ku teedsan ee caawayna daawanaya meel kastoo ay joogaan iyo runtii xiise kastoo ay barnaamijka u hayaan way kasoo qayb geli karaan barnaamijka iyo inta nagala socota guud ahaanba tv-yada ku hadla afka soomaaliga su-aasha afraad ayaan dib ugu noqon doonaa iyo mustafe mustafe axmed cabdi mustafa diyaar moota inaynu afraysano oo halkaasi aynu kasii socdo insha allah waa rajaynayna waa hagaag waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaano waxaa ka mid a waraabaha xerada adhiga ugu soo dhaca magaca loo yaqaano waxaa ka mid a ba dhidab ta dabacaws ja huluul xa oo iyadana ugu dambaysa oo ah hintifaa hintifaa mustafow dhinacii waraabaha ayaynu u kacnay markii hore digaagaynu ku meeraysanaynay marka waxaan jecelahay iyadana inaad runtii aad kuu rajaynaya inaad ku guulaysan doonto waraabo ma aragtay weli hawaan arkaa xoolo ma raacda may miyiga weli kaga fiican yahay laakiin waan arkay waraaba inta badan dadka miyiga jooga ayaa waraabaha xoog u arka waran meelaha runtii lagu xanaaneeyo xayawaanka laftiisa waa lagu arki karaa waran waraaba ma iska soo horbaxdeen weli sheed baan ka arkay meh sheed aad ka arkay ha sheed baan ka arkay waa hagaag maxaa cabstaa waraaba tani marka kuu soo dhawaado xayawaan laakiin sheeda waa hagaag waayo xayawaanku kamid yihi waran laga cabsado mustafow fursad ayaad haysataa saan hore kuugu soo sheegay cid ayaad la hadli kartaa si ay kaaga caawiyaan waan kaa runtii dadkuna way kaa caawin karaan adiguna maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa su-aasha afraad ayaan ku weydiin doonaa isla markaasina maskaxdaada aad la kaashanayso si degan isugu day haddii aan kuugu celiyo waraabaha adhiga xerada ugu soo dhacaa magaca loo yaqaanaa waxa uu noqonayaa ba dhidar ta dabacaws ja huluul iyo sidoo kale xa oo ah intifaa
isku day jawaabta adigoo degan 50 waxba ay hayn waa hagaag hal mar ayaa ku hadhay oo ah inaan laba su'aalood ka tuuri karo telefoonka ayaa isaguna ku hadhay cid la hadli karto dadweynaha ayaa iyaga laftooda ku hadhay oo aad weydiin karto haddii su'aashu ay kugu soo istaagto intaasoo fursadood ayaad haysataa mustafa waxaan jeclaan lahaa laba inaad iga tuurto waa hagaag fursadaadii labaad ayaad mustafa ka faa'iidaysanaysaa laba ayaan kaa tuuri doonaa laba ayaa kuu soo hari doonaa waxaa kuu soo haray ba oo ah dhidar iyo xa oo ah intifaaga labadaasi ayay kuu taallaa inaad kala doorato adiga oo si degan oo maskax degan kaga fikiraya waad sii socon doontaa haddii aad mustafa garato haddii kalena bismillaahi raxmaan raxiim haddii kalena waad laakiin waxaan kuu rajaynayaa inaad garan doonto inaad garan doonto ayaan kuu rajaynayaa waxaan jawaabta rajaynayaa inay noqoto ba'da oo ah dhidar ba'da oo ah dhidarka mustafa ma ku adkaysanaysaa laba ayaan kaa tuuray laba ayaa kuu soo haray dhidar iyo intifaa ayaa kuu soo haray ba iyo xa ma ku adkaysanaysaa saddex su'aalood hore ayaad soo garatay waxaan jecelahay ta afraadna amaan kuu rajaynayaaba inaad garan doonto si barnaamijka aad halkaasi noogala sii socoto oo adoo xoogaa lacagaysta aad halkan uga tagto maskax degan kaga fiirso ba ayaa kuu hadhay oo ah dhidarka iyo sidoo kale xa oo ah intifaaga waan ku adkaysanayaa ba-da waayo kolley waxa weeyaan de magacyada wayn maqalnaa hadday magaalo yimiiba kolley de waraabuhu waa waxaana waa la garanayaa marka waxay ila tahay waxa weeyaan inay dhidar tahay horta waraabuhu dee waa qayb ka mid a waan jecelahay dhidar inuu yahay la yidhaahdo waraab in magaca guud uu yahay marka kolley haddii wax special ah de makay muuqdo ade waxa weeye xoolaha u dhaca heroyinka u dhaca waxay ila tahay waxaad ku adkaysanaysaa ba-da waa dhidarka waxaan jeclahay si aynu hore ugu sii socono waqtigan aynu u ilaalino inaan jawaabtaasi aynu wada eegi doono aniga iyo dadweynaha iyo mustafaba waynu eegi doonaa waxaa halkaasi ka soo baxaa ba-da waa dhidarka ayuu mustafa ku adkaystay su-aasha jawaabteeda ayaynu eegi doonaa daawadayaal sidaasi ayay ku tahay qalad qalad waan ka xumahay mustafow meel fiican ayaad soo gaaday su-aalada hore ayaa ka jawaabtay markaasoonoqaabnabadabaamijku waa uu kuu diyaarsan yahay inaad ku soo noqon karto waxaan rajaynayaa inaad marar kale aad ka faa'iidaysan doonto aad ayaad mustafa ugu mahadsan tahay waxaan jecelahay inaad mustafe sacab aad igula sii sagootisaan mustafe aad ayuu u mahadsan waa hagaag waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo ardayda dugsiga faara oo runtii barnaamijka ku casuunaa runtiina ka qayb qaatay barnaamijka iyo barkhad yara oo mool fiican soo gaadhay runtii su-aashii toddobaadna uu nasiibku uu runtii uu ku reebay su-aalo fiicanna kasoo jawaabay barkhad waan dhiirigelinayaa uu mahadsan yahay iminkana bal waxaan jecelahay inaan halkan uga soo ku soo dhaweeyo suldaan axmed xasan jaamac oo ka mid a salaadiinta somalilan islamarkaasina dhextaal barnaamijka inoogu noqon doona oo halkanaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo islamarkaasina sacab aad igula soo dhaweyn doontaan runtii aanad ka faa'iidaysan doontaan inta daawanaysa iyo inta kale ee istuudiyaha ku suganba waan soo dhaweyn doonaa suldaan axmed xasan jaamac baan soo dhaweyn doonaa suldaan soo dhowo waa hagaag suldaan axmed xasan jaamac waan soo dhaweynayaa suldaan barnaamijku sanadkii 20-aad ayuu marayaa barnaamijkani sidaad la socoto inta badan diiradda waxaa lagu saaraa in bulshada aqoonteeda iyo wacigeeda aqooneed kor loogu qaado hadday noqoto dhinacii dhaqanka waxbarashadii afkii soomaaliga su-aalihii diiniga ahaa iyo runtii aqoonta guudba oo inta badan barnaamijka ee lagu soo qaato waana kugu soo dhaweynayaa bal waxaad nooga warantaa bal barnaamijka kasmaal sidaad u aragto muddadii aad la socotay iyo waxyaabahaad isleedahay bulshada ugu faa'iideyn karaan bismillaahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu samtel iyo martida kale ee joogta ee kasoo qayb gashay maxaan ku leeyahay brogaraamka kasmaal aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa waxaana leeyahay rabadaan kariim barnaamijkaasu waa barnaamij fiican sidaan anigu maxaan ku leeyahay ay u arko oo soo nooleynaya dhaqankeennii suubanaa
maxaan ku leeyahay aasmay ama maxaan ku leeyahay laga guuray dhaqankaas oo ahaa dhaqan aad iyo aad u fiican oo bulshada isku xidhi jiray oo bulshadu aanay waxba u baahan jirin iyadu maxaan ku leeyahay dhexdeeda ay wixii soo kordhaba ka dhammaysan jirtay hadday tahay nabadgelyo hadday tahay maxaan ku leeyahay iscaawin hadday tahay maxaan ku leeyahay dhaqan iyo wax wanaag oo laysu sheego markaa tusaalayaasha aan soo qaadanaya waxaa ka mid a iminka waxaad dhallinyarada waxay badankoodu guurka uu ku adkaa waxaanu nin waliba ka fekerayaa siduu u guursan lahaa siduu kharashka u heli lahaa siduu furniturka u heli lahaa siduu guriga u heli lahaa siduu yaradka yacni aada iyo aada buu nin waliba biisi ugu yahay markii dhaqankaa soomaaliyeed shaqaynayay oo iminkana laga shaqaysiin karo si fudud baa arrinkaasi u dhammaan jiray iminka markaa inanta istoortaan ee laysalo labada lamaane ay heshiiyaanay salaan waa la xoolin jiray ninkii maanta maxaan ku leeyahay faqiirka ahaa ama saboolkaan waxba haysteen ama iyo inantii dee lamidka ahayd berito markaa isguursadaan waxa la yidhaha kaala la samayn jiray waa la xoolin jiray kaaladaas micneheedu waxa weeye reer kasta oo ka mid a ama jaar ha ahaado ama caylad ha ahaado deegaankaa ku noolaa xoolu bixinaya qofkii markaa sanadka dambe isagaa dadkii dhallinyaradii guursanaya kaalinaya ama xoolinaya ama caawinaya markaa dhaqan fiican buu ahaa dhaqan ixtiraam mudan buu ahaa dhaqan xididka aada iyo aada u ixtiraamo oo maxaan ku leeyahay deylaa maamaha laga sameeyey oo aanay maxaa la yidhaha sodohda iyo maxaan ku leeyay sodoga iyo ixtiraam gaara buu ma garanaysaa inuu siin jiray ama inantuba ay siin jirtay labada dhinacba marka waxa weeyaanay haddii dhaqankii lagu noqdo oo maaragtay laga shaqaysiiyo meelo badan oo iminka dhibaata ka taagan tahay baa awdmaya waxa markaa mashruu saasaan u arkaa brogaraamkan inuu yahay mid fiican oo dhaqankii soo noolaynaya hase yeeshee maanta munaasabadda waxaan uga faa'iidaysanayaa maadaama dhaqan aynu dad muslimiina nahay waajibna ay tahay in laysu gurmado si maxaan ku leeyahay oo aakhiraya adduunkaba in ma garanaysaa in anfacaysa bishii rabadaanna ay bilow tahay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay idaa jaa'akum ramadaan hadday bisha ramadaan timaado waa la xidhaa albaabada naarta kuwa jannadana waa la furaa shayaadiinta iyo wixii ka shaqayn jiray xumaantana kuwooda waaweyn kuwa yaryar si laysaga celiyo kuwooda waaweyn waa la salsaladeeyaa ama waxa la odhan jiray jeelka maxaan ku leeyahay dayla jeelal bay leeyihin iyaguna madheera lagu guraa marka waxa weeye ha laga faa'iidaysto fursad baa halkaa ku jirta iyo maxaan ku leeyahay dhiig cusub oo ma garanaysaa khayrkii iyo wanaaggii lagaga faa'iidaysanayo nebiguna calayhi salaatu wasalaam bisha rabadaan wuxuu ahaa deeqsi wax allaale wixii waaye uu bixin jiray waxaanu sii deeqsi ahaado aada iyo aada una boorin jiray wuxuu ayana dhigi jiray bisha rabadaan sidaa daraaddeed waa ogtihiinoo masiiba inagu habsatay dadkii halkan boqolkiiba maxaan ku leeyahay afartan dadkii ka shaqayn jiray ee wax iibin jiray iyo kuwii kasii shaqayn jiray iyo kuwii kusii daba noolaa wixiba maanta cidlay tobay waxay u baahan yihiin gurmad waxaa loo baahan yahay inay dhallinyaradu ka kacdo inay dhowrtu dhowr ama waxaa la yidhaha albaabtu albaab ay maxaan ku leeyahay ay galaan inay halkaa ku qaataan ali lagu xidhan jiray inay la shaqeeyaan guddidan la magacaabay ee guddida qaranka iyo ee ka kooban dowladda iyo ganacsatada inay la shaqeeyaan oo caawiyaan oo dee tekhnolojiyadan looga faa'iidaysto baan ma garanaysaa ay soo jeedin lahaa oo jaaniskaa laga faa'iidaysto maadaama ereygii la yidhaahdo iyo qofkii ma garanaysaa la caawiyo ee maxaan ku leeyahay kun laana lagu caawiyaba ma garanaysaa bisha rabadaan ay laba laabmayso jaaniska ha laga faa'iidaysan oran lahaa dhaqankeennina waxaa dhaqan dahab oo aasmaye hala soo fago asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa hagaag Sultan Axmed Xasan Jaamac wuu mahadsan yahay runtii siduu inoogu faa'iideeyey mowduuca ku saabsanaa dhaqanka iyo guurka iyo runtii waanada kale ee ku saabsan bisha barakeysan ee Rabadaan. Suldaanka waynu uga mahad celinaynaa mar saddexaad iyo mar labaad. Suldaan, waan kugu soo dhoweynaynaa barnaamijka Kasmaal ee runtii bulshada loogu faa'iideeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Rabadaan kariim ayaanu kulanay Suldaan. Naa, Rabadaan kariim. Baarakallahu fiik. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaynu barnaamijka kasii wadi doonaa. Dadka ayaynu runtii barnaamijka lagu soo casuumay ayaynu hore ugu sii socon doonaa, su-aalaha ayaynu hore ugu sii socon doonaa.
وهكاك داود يا روحان شعلها يقفك حقينا هل كان كسود ويو عبد الرساق احمد محمد ايان شعلها ينا هل كان كسود ويو صعب كاديقو قراعدان التود ويسان صعب كوين كدو رجلين انا سو عبد الرساق مكاسي سوالها وتشيرو وهكاك عبد الرساق وان كسود وين يا برنامج كاسمال ان او بشا بركيسان يا رمضان يا رمتي دد كفاية ديستان هل كان انا سوالو أنا كوي دينو مرة بادية مرة تحاضي يوم كسودو ويني. وندو ولا ما شاء الله. وين سودو ويني نيكل. ويا هي عبد الرساق وإبراهيمش كملا صعتها أمام كم يتهاي دوت كطالب. ها. هي. كم يتهاي ولا. ويا هيك. إبراهيمش كورا مو غيب قش. ماي. هي. كم يتهاي هو الرئيس إن شاء الله. ما دام أتكم يتهاي دا وضياشة إن إبراهيمش ككسمال. إن حد كحصتها مو حياة عتشابي عتشايبو أتفرج وارك تبي إبراهيمش كأنتي على صعتي. أما بسؤالها دتكو أي رنتي كتوابي أنا ملقوه يديني ما كحصل كده والله مكمل كصور عاين مسكحة إذا ما هي لكن وحياة أخرى بضم الله أما أتكه الشيء أما رنتي أبونا هانا ذوق رصتي أي دتكو عركتي مددي على سعتي برامج وهجاك مصطفى عبد الرساق أنا راهو عبد الرساق وهم كسول وين يا مركلة واحد شعلة هاي أنت هاي ناس سؤالها بودي قليني أنا هاكن كعكسي شيءكو فرصة هاي سطها دي باي سؤاله وقعد كذا إن هالمرة يا لجوج اللي هنا تلفون وعنكر تولا بتشير أيام من لبكة توري دونا هدي سؤالو كقعد كعذان سيد أو كلد دوينا هيا كعوين دونا غيب تلباد إبراهيمش كدين كده وانا ما ينقارنو سؤال شسيدات هدي أتقارنو وسؤالها كلا كشواب تو يد لفت هذا هالمرة يا سؤال شو كوب بدل دونا واحد كلون ألكن كعشي جيا ما دام إبراهيمش كني أي شركة وأول مرة نقول تلاقي شيء إن هدي سؤال شسيدات أتقارنو أي هالك كعج بلامي دونتو العقادة شو كوبان وأنا هين هدية دي رسمي جاهدة الشركة ده يقول تلاقي شيء سواءش الطمنات لكن هدية قالوا هدية ده أي برامج يقول تلاقي شيء الشركة ده سمتل أيات قلي دون تا وعدكوا جوليسن دون تا شن بقول أو كن أو شيلن كسمال اللي أنا هدية قرطوشن يتم سؤالات وعدكوا جوليسن دون تا مليون يشن بقول أو شيلن كسمال اللي أنا سواءش لباتنا هدية قرطو سدح مليون ده أيات هري دون تا سواءش كوبي لباتنا ده سواءش وجودن بيسا ما دام كوبي لباتس سؤالات هالكنة يعني كجوا يدين دونه يدنا واحد هلي دون تات 8 مليون أو شيلن كسمال اللي أنا وعن شعلة هنا سؤال شو كوبال عبد الرساق وكوبي لابو ديار متهايين إن سؤالها توس وجود قلا أول ديار بنا وهجاك سؤال شو كوبال يعني عبد الرساق وكوبي لابي دونات دقال كي وجو مدة ديرا واحد ونحمر إلا بدل دل إكلا دقال كي وجو مدة ديرا واحد ونحمر إلا بدل دل إكلا با أو فرانسيسكا يا إنجليزكا تا أو شرملكا يا كندا جاء أو أتركيا يا غريقة حاء أو أمريكا كا يا روسكا سيدكنا يان شعلها هنا دوقو فرصته فرصة بدنا يده هاي ستة والجو عاون كرا عد بعض وعن كرتا لبان كا توري كرا مسكح هذا يلا كاشن كرتا فرصة هو يبديني واتي كوباد سيدكنا دوقو فرصه وكابد دي كوباد وحن شعلها هنا تقرن دونتو سين سؤالها هرو وش يسعون كرنا تقال كيو يقوم مدة الديرة لبدي يضل أو صور نحمري وحيا هايين با أو فرانسيسكا إيا إنجريسكا تا أو أتشار ملكا إيا كندا تا أو أتشار ملكا إيا كندا جا أو أه تركيا إيا غريكا حا أو أه مريكان كا إيا روشكا سيدقن وغفير سو سيدو 50-50 غير وهاقاق عبد الرساق وحاو دل بضي فرصتی هستی می‌دکم داین و کفای دیستو وحین و کتوری دانا لباس سوالات این عبد الرساق کتوری دانا 50-50 و حکومت سهر عبد الرساق او با او آف فرانسیسکا یا انگلیسکا تا او چرملکا یا کانادا چرملکا یا کانادا لباس سه یا کوسو سهر لباس این کتوری لباس او یا کوسو سهر مسکح داده یا لکاشان احساسی دگن او فیرسو سيادو هشو جوابتا سحدا وهراي نوغو سي سعونا ما داما يتهي وقتي قوة وكو بلادمي وقتي قوة وكو سعودا فرصدا يدولي هايستا إن شاء الله وحين كريكي دونا بعضا وهاقاق عبد الرساق وحاو يري بعضا او آه فرانسيسكا يا انجريسكا عبد الرساق او داد بادن با هالكن كاهو ريي ان يغون قارين قايبيه لباد ابرامجكا اي هالكن يفنتي كاكعين اديقنا وحن كورو جيني اينا تكاكعي دونين او سعاشا سياد كو بوليسان دونتو وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن أنا
سؤال كوباد يا عبد الرساق جوابت سؤال شاسي سداسي أي صح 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 تاعي عبد الرساق سؤال كوباد وقرطي وحن شعلها إنه هيان كهل كاسي كسي وضو إسلام الكاسين سؤالها وكوجو ليسن دورين تاعي وهي هي سؤال شلابات أيام كوي دينيا دقال سؤال شلابات أيام شعلها إنه كوي ديو سؤال شلابات أيام شعلها إنه كوي ديو سؤال لباد أين عبد الرساق وكو بلابي دونا سؤال هذا لباد وحي كورونا يسا ديرتا حنشدي دالا على شدو وحكا ميدا ديرتا حنشدي دالا على شدو وحكا ميدا با ديرين ديركا تا قول لدا تا قهيدا حا بقشاركا حا بقشاركا وأنا أقول لك أنا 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 نلاش هذا قريب كم دا أيام أنتي أتقص وقعدتي ويا رجني ما بدن بأمرك هام مغنيسة ما دام أدوح بدن ميجي كجند دون تو أو أتقص ونوريد مية مقالبة لا بدن بوالجوت رني عبد الساقو وهجاك سؤال شاسي أيه نداو ذي الأجي النار درت حنشدة يدل على شدو وح كم دا فرصة أيه هاي ستة إن شاء الله وحوي يعني شادو وجهيدة شادو وجهيدة جهيدة مركها ماركت هاون على شدينه لفتن كلا إن حبق لقى ديره ما ما قرن كلا حنشان لكن جايده هاون السنة حنشد عاد جاي يجاهده كيف معن والله مربوعنا يده لفتدو حبلاه ده دم بيله سان كوش يجيب فرسده بدن يده هيسة تاو كات هاون قات كسنة فرسده هاي لقى توري وتصور ما يسطع عدا يا تلفون كوع كرتاد دوينا هاي كوع عاون دونا ما قات كسنة سان يتشاد تيسان هرا كوش سان تاو قات كسنة وهجا جنوا وقت جاي لعلنا إنه حنشعل هاي إنه داود يلا إجنو جواب تسؤال شاسي أيه نود إيجي دونا جواب تا أيه نود إيجي دونا سيدا سيا يسح سح سح كفاي ومهسي هاي لما سؤاله ضيع عبد الرساق جوابي وعن شعلة هاي ندي رجع لسانه صعب كان عبد الرساق وتنتانسي وهالكاسي ورحت وقصي سعده سؤال شاسدحات إنك ويدي ديار موت هالكاين وعبد الرساق وقصي سعده إن شاء الله وهجاك ونكو بلابي دونا فرسك عنادك وحلا يدهضا فرسك عنادك وحلا يدهضا با او اه عيب تا او اه ديكان جا او اه حرام حا او اه قوشان فرسك عنادك وحلا يدهضا فرشدا يدهيستا افر تاسي ويديمود اما جوابود ان الهو ايدهيستا تي ادمركا استراوي تاي اياد شيك دونتا ورشدا ايد هيستا عيد ايد وئي كتا عبد الرساق ودوينه هيا كو عاوين كرا مسخخدادنا واد لا كاشن دونتا ولي ديغان كيميغا اينو كو جيرنا فردو انت بدن ديغانداسي ايا لوغو دقا ولو خليادي هوره فردها ددكو اي ااد لوغان جيرين بلس خليادن دنبا يرادين ورالين 50 كاريكتان و هاغا عبد الرساق waxa uu ka faa'ideysanaya markale fursadii uu haystay waan ka tuuri doonaa laba su'aalood ayaa u soo hari doona laba u soo haray ba oo ah ciib ha oo ah goojan abdur saaq oo maskaxdaada la kaasho fursadahana yaanad iska lumin fursada ayaa ku haray adoo si degan weegay ka fiirso maskaxdaada la kaasho maskaxdaada la kaasho meel fiican ayay u maraynaa bilow fiican ayaa joogta laba su'aalood oo hore ayaad ka jawaabtay haddaba waa hagaag jawaabta ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa xaada ayuu yiri oo ah goojan xaada ayuu yiri oo goojan jawaabta ayaynu sidaas ku eegi doonaa jawaabtu sidaasi ayay sax sax tahay hadduu naasi yahay meel fiican ayuu maraya su'aashii afraad ayaynu maraynaa waynu ku sii socon doonaa su'aalaha ayaan si daran dooriyo kuugu wadi doonaa وهجاج صقبكو صقبكو وحويان صقبكو وحلا يقانا با أو روين
وين وين تا أرج وين ح دي وين إيري هذا دمن كوري كنا يسوق كانوا وحكلابنا وقاني وحكلابنا وقاني وهاجك لكن كل هذا مدة دي عطسون وليد ديجان كميجا لكن وح بدن بدوك تهي وحنشعلها هي إنك كوري بيران دونتو واتكفى إذا يسندونت سقب كوه حلاقي قناة ب أو كوين إجيل كتيرة تا وان كوين تا أرجع كوين ح دب كوين سيدا كانوا كو فيرسو خنتي حوالات رعاة بمن في ليا أذ بدو قرن إساء أذى كو كفير سنة يا سقب كوه حلاقي قناة أذ كو فيرسو عيد وادو عكرتا عيد هذا سلاد هاي بال حوليه بيكو عين والله اللي كرتا ددوينها لفتو ذي جنا واد كفى يدي سن كرتا فرصة ضايع هاي ستة مسك حدا الله كاش سقبكو با وحلوية قلنا أور كوين وحنو ددوينها يتنو دي بنا إن شاء الله وهاجاك عبد الرساق وحو دور يعين إنه ددوينها وقول إنه ددوينها يعين ودين عود وريج دونا وحن شعلة هنا عبد الرساق وفائدين دونا نسلمر كاسينة شواب تصحلا أي أسوأ قبنا دونا ويا هاي سقف كواح الله يغنا بعض يعين ويج دونا عدة قعنتو تاجتو أهور كوين أهور كوين يا قعنتو تاجي أه بعض وهجاك عدة قعنتو تاجتي متشرتو وحن ويج دونا تاضا أه ون كوين عدة قعنتو تاجتو تاضا يعين ويج دونا أه ون كوين way taadina cid gacanta umay taagin jaadayeen uu wareegi doona orgiga weyn ya gacanta u taageen wa hagaag orgiga weyn ayay dadku gacanta u taageen xaa ugu dambeysa ayaanay doona way ay xada dibiga weyn ya gacanta u taageen wa hagaag in abdursaaq oo aadan kugu soo noqonaya go'aankaada iskale go'aanka ugu dambeeyada iskale dadku waxay gacanta u taageen jaada oo ah orgi weyn si fiican insha Allah markii hore orgi weyn iyo dibiga weyn ba ليش كنت ريموت؟ وهجاك. دوينين إن شاء الله كرعنا. دوينا هاي تكرع عسا. وهجاك. سؤال شاسي أيه نداوض يا الوضع يجدون أيه جواب تيدا. عبد الرساق وح ودور تي كذا. جواب تسؤال شاسي أيه نوضع يجدون أيه جواب تسؤال شاسي سداسي أيه صح كهاي ونهاسي هاي عبد الرساق. هذا ونهاسي هاي وقت جاي نجا قاري عبد الرساق سؤال شيء سنة هذا يوم ريا. وحن شعلة هاي بريتو لين إنه هالكاسي وقصي بلابي دونه. سقال كهبي نمان عبد برامش كالله سعطان إسلام الكاسين عينه هالكاسي سؤاشة وجود ميسايا شعلة هاي عبد الرساق إن هالكني كسي ويديو سؤاشة وجود ميسايا شعلة هاي سؤاشة اللي حاضر يا عبد الرساق هالكن وقدر دونا أو الله سو كاشن دونا عدي وشعلي هاي سؤاشة وحي ورانا يساقف كجعنت أذق حوله يسأن وحبك بحين وحلو يغنى ب بخيل تا مسوق تا انتبه حق يولبه أو يدنا نقول يصدق عال سؤال شاسي عبد الرساق آذن دونا إسلام أركاسينا هبين دنبس قال كاي نهال كان يسوي من دونا عبد الرساق وهم مهر علنا يا وحن شعال هاي ناس عبد يقول سوى تكان وهاقاق دا وضيال عبد الرساق يا وجود دنبيا وكاقي بغاتيو هال كان يسوي آشي شناضا ينو قدرني وحن شعال هاي يسوي آشي ددوينها ويدنا وجود دنبيا سبرامج كينا هال كان يذكوي دين دونا SMS ayadad ku kaga soo jawaabi doonaan ama fariin ahaan bay u soo diri doonaan 828 ay kaga soo jawaabi doonaan dadku halkaas ayay jawaabta saxda ku soo runtii ku soo sheegi doonaan waxaan jecelahay inaan halka su'aashayda ka weydiiyo aad ka soo jawaabi doontaan guud ahaan dadweynuhuna ay u furantaa inay ka soo jawaabaan gabayga aan isku xarafka ahayn ee marba xaraf loo boodo waxa loo yaqaan ba salsal ta wiglo cha chaabur ha مصفو جواب تاسي اياد كغسو جوابي دونتان لمبركا اير تو ايرو اد فرينهانو غسو جوابي دونتان وهاغاك داود يال غودهان با انتاسي اياني كسو افميري دونا برامجكيني كسمال واد بيشا براكيسان اي ربادان غودهان با كلا سعون دونتان وربهين تافكا سوماليغا كو هادشا برامجكو واحدين سو تبيني ياني غوا سعيد ادن جامع شركة دا اسكارسين تعسرقا يا سمتيل ايا برامجكا ميل قليسي وأنا هاد علينا يعيد كسلو برامجكا كسو قيب قادة تيدا وضيال انت انو هبين دنبس اقال كهبين نما انو كل مدونو وحن إذا كل رافع يعنيك يبه ذي قلق يبقى عضتي يبرامج كاسمال با سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبضي